sababta xukunkan raacfaan ugu soo qaatay mudan gudoomiye waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah dhibkan la isku dul saaray oo lagu magacaabayna ahay dilaa xaaskiisa iyo caruurtiisa dilay taasna aysan ahayn mid aan jirin ku celi maxaad tiri in laygu been abuurtay awgeeda xukunkan raacfaan mudan gudoomiye ugu qaatay xaaskiisa iyo caruurtiisa dilay ma jiro waxaa laygu tilmaamay nin xaaskiisa iyo caruurtiisa dilay sidaa awgeed oo qof maxay ahayd laygu magacaabay qof dilaa ah dembigiina aanan geysan sidaasaa racfaan uga qaatay waxaan halkan u imaaday inaan cadaalad helo sidee wax u dhaceen marka ma sheegi kartaa waa idin sheegi karaa mudan gudoomiye halkan ma waxaan kaaga ramaa sidii intay kaga bilaabaa ma habeenkii dhibka dhacay subaxeedii miyaan kaga bilaabaa mudan gudoomiye mise isla waqtigii dhibka oo dhacay adiga saa waratid noo sheeg horta mudan gudoomiye dhibkan waa dhacay waana waxaa ogahay soomaalina ayaa ogtahay dab inuu guriga ka kacay xaaskiigana dhib uu ku gaaray laakiin aniga maana ahayn qofkii maxay ahayd xaaskiisa dilayay ama dabka ku shiday uu gubay waxaan waxay ku dhaceen sikadiisa oo lama filaana dabkiina guriga waa ka kacay sababo buuq awgood aniga xaaskii aan isku buuqnay dabkii markuu kacay kadib waxaan u soo baxay ayadoo gubanayso waan badbaadiyey labadii gacmood waa ka gubtay dhagaha waa ka gubtay intaas daaweyna laigu waday ilaa sanka waa ka gubtay gudaha waa ka gubtay dhibkayga mudan gudoomiye qof soo fiirisay malaha keliya waxaa lagu mashquulay dhankii kale waxaan laigu magacaabay qof dilaa ah anigiyo dadaalaayo oo wax walbana maxay ahayd ka gubanayo shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 7-10 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah